سند وحا ولا حوغان لغا موجينيا حيسدها سياسدهد اي سوماليا هري سندكان وحانا لوغو باقي دولد فدرال كي يساميلي دا سياسدهد اني اموروه دو كودا مايستان ودا هادل اسقانعين اي اوتوريد شعبكا سيدو كلا ساميلي دا سياسده ايا لفري اني كي هشيان هناك دورشوين كالبوكوني اللواتن لغانا فوغاد وحوال بو اوكيني كرا كي عين تحيسد سياسدهد اي قلق الامني دولد فدرال كي سوماليا ايا لوغو باقي ان دورشوين كاسي وقتي لو مدهي ايكو خبتو si loo dhowro sharciyada dowladnimada loona xoojiyo hanaanka dimuqraadiga ah jiirka dhacay dalka jabuuti oo looga hadlayo isbeddelka geeska afrika ayaa dowladda u hogaamiyey madaxweyne farmaajo loogu sheegay in ay dib u soo nooleyso wadahadalladii ay la lahayd somaliland ee yoolkoodu ahaa isqancin iyo isku tanaasul lagu dhameeyay arrinta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa loogu baaqay in ay ka heshiiyaan kala aragti duwanaanshaha ka dhexaysa si horey loogu sii wado geedi socodka wadahadallada iyo dib u heshiisiinta dhanka kale gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa jawaab ka bixiyay dalabyadii shalay ka soo baxay beesha caalamka ee ku saabsanaa doorashooyinka soomaaliya ee 2022-2023 war saxaafadeed ka soo baxay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa gudigu ku soo bandhigay lix qodob oo quseeya doorashooyinka gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ka mahadcelinayaa taageerada beesha caalamka iyo ka go'naanta ay u muujiyaan in ay garab istaagan yihiin gudiga iyo howlgalka doorashada gudiga wuxuu caddeynayaa in uu diyaariyey howlaha farsamo ee muhiim ku ah u diyaargarowga hirgelinta doorashada wuxuu gudiga rajaynayaa in arrimaha muhiim ku ah doorashada lala garab istaago sida diyaarinta miisaaniyadda doorashada sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta dhammaystirka sharciyada lagama maarmaanka ah gaar ahaan sharciga doorashooyinka in golaha shacabka ansixiyo waqtigii lagu balamay si uu saldhig ugu noqdo qabyatirka xeerarka doorasho ee horyaala gudiga wuxuu rajaynayaa in nidaamka doorasho ee kusoo baxay sharciga uu noqdo mid la fulin kara isla mar ahaantaana tixgelin gaara la siiyo arrimahan soo socda marka go'aan laga gaarayo nooca doorashada iyo nooca diiwaangelinta ee la ansixinayo kow in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sharciga axsaabta labo in hirgelintiisa uu ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ka qaybgalaya doorashada tartame iyo codbixiye saddex in aan gudiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka la saarin mas-uuliyad fulinteeda adag tahay sida soo saaridda habraaca asteenta deegaan doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka afar in nooca doorasho uusan horseedin khilaaf iyo dagaal ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka soomaaliyeed shan in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn lix in gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arkay in uu la jaanqaadi karo duruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada ugu dambeyn waxaan codsanaynaa in gudiga lagu garab istaago waajibaadkiisa dastuuriga ah lana siiyo tixgelin duruufaha uu ku shaqaynayo dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa ka hadlay howlaha dhismaha galmudug oo ay dowladda soomaaliya ka wada magaalada dhuusamareeb isaga oo ka digay in doorasho qalalaase keenta ay ka dhacda deegaanada galmudug waare ayaa sheegay in waqti badan ay qaadatay in maamul loo dhan yahay laga dhisa deegaanada galmudug hase yeeshee ay muhiim tahay in la helo doorasho loo dhan yahay oo aan dhibaato ka dhalan lana musuqmaasuqin maamulka nala dariska ah ee galmudug dhismihiisa foosha ayaa ku daahday tusaalaha koonfur galbeed qaata waxaan leeyahay dowladda halkaasiyaysan ka dhicin doorasho qalalaase ka dhasha oo la isku fahmi waayo ayuu yidhi madaxweyne waare ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in maamul goboleedyada wada shaqaynta la leh ee koonfur galbeed iyo hirshabeelle oo kale uu noqdo maamulka loo dhisaayo galmudug si uu u dareemo dowladnimada hadalkan ayaa madaxweynaha hirshabeelle waxa uu ka sheegay munaasabad looga dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo lagu qabtay magaalada baydhabo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa baaq jawaab ah u diray madaxweynaha koonfur galbeed oo xalay jeediyay hadal uu ku weeraray siyaasiyiinta beesha habargidir ee mucaaradsan dowladda soomaaliya qoraalka xanafta leh ee uu bartiisa facebooka soo dhigay cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa u qornaa sida tan shacabka koonfur galbeed waa dad nabad jecel dadnimo leh ilbaxnimo wada noolaasho iyo dadla dhaqan intaba leh dadkii lagu laayay 13-kii December 2018 magaalada baydhabo waxaa ka qayb qaatay ciidanka etoobiya iyo kuwa federaalka amarkana waxaa bixiyey madaxweyne farmaajo sidoo kale roobow iyo dadkii kale ee la xiri amarka xorriyadda looga qaaday waxaa lahaa farmaajo walaalkii cabdicasiis lafta gareen xilligaasi xil ma haynin isaguna amarka lagu laayay ma dhiibin laakiin kursi dhiig leh ayuu ka qaatay meesha ma ahan in uu daboolo ama dafiro shacabkii la xasuuqay iyo kuwa xorriyadda laga qaaday ee xabsiga ku jira ee waa in uu ka shaqeeyaa magdhow dib u heshiisiin iyo inuu xorriyadooda usoo celiyo dadka xiran waa la isku dayi karaa in la qabiileeyo dooda la xiriirta xasuuqii baydhabo oo indhaha dadka laga leexiyo ciddii dhibka geysatay laakiin waxaa jira mahadhooyin ku lamaansan oo aan marnaba laga reebi karin magaca farmaajo sida xasuuqii baydhabo dhiibistii qalbi dhagax cunaqabateyntii kismaayo iyo weerarkii xaruntii xisbiga wadajir ee 17-kii December
tan kale al-shabaab qabiil ma lahan qolo walbana way xasuuqaan qabiil walbana waa ku jiraa waana khalad in qolo loo saariyo al-shabaab mid ay walaashii dhashay ayaa la ii sheegay in uu fariin soo faray isagoo leh abti ilaahay ayaana kala baxsaday oo waxaa beri yeelay sheekh xasaan dadkii lagu xasuuqay gaalkacyo waxaan xasuuqay mooryaan beeleed waxayna ahayd fal dembiyeed wuxuushnimo ah oo ay mooryaan geysatay reer gaalkacyo iyo soomaali oo idil way ka dhiidhiyeen xitaa kuwii ku dhiiran waa in ay kelmad ka yidhaahdaan xasuuqii magaalada baydhabo walaalkii lafta gareen waxaan kula talinayaa in uusan waqti ku lumin difaaca farmaajo ee waqti ha geliya sidii uu kursigiisa dhiigga ugu mayri lahaa dadkiisa la heshiiyo dadka deegaanka heshiisiyo innaguna waxaan diyaar unahay inaan sidaas ku taageerno dhanka kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaali bayle oo ay weheliyaan xubno kale ayaa maanta gaaray magaalada kismaayo ee xarunta maamulka jubbaland wasiirka wasaaradda maaliyadda jubbaland cabdirashiid jire khalinle iyo xubno kale oo golaha wasiirada jubbaland ka tirsan ayaa si diiran garoonka diyaaradaha kismaayo wafdigan ugu soo dhoweeyey wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiiro ka socda dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda maalinta berita ayaa lagu wadaa in magaalada kismaayo uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda soomaaliya kaas oo ay dhammaan goobjoog ka yihiin wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkani looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda maamul goboleedyada dalka taas oo qayb ka ah shuruudaha dinacfinta soomaaliya dowladda soomaaliya ayaan wax xiriira la lahayn maamulka jubbaland iyada oo madaxweyne farmaajo uusan aqoonsanayn madaxweynaha jubbaland axmed madoobe si kastaba soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabtaa in bisha febraayo ee sannadda 2020 laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay waxaana si taasi u dhacda qasab ah in arrimaha maaliyadda ay ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabaynayna.